بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك الدنيا دعاء لك جوكتان ومركلة ايرو تي في وبرنامج اللي نتحنا هاي يعني انت بدل نكون فاقد الجرني تاريخ ده لغن يهدها فعوين امد الصومالية ما انت وحن دول تاقنا ونجح جيح دونا بيلها لسكودا هذا قرر اما كرر تاريخ دو ده او كوبان ايكستو او تاريخ ده بيلها قرر اين نسو كوبي كرينين ما انت وحن نسو قادم دونا صدح قضب او آد مهيمو وبيلها سي يعني مهم ومدى صومالينا وحكا وقاتنا مهم تاي برنامج كوحا يقوم مرتيا هلقما سيد علي هدي ودل يدد يقانا لن انت بدلنا لوركس اما دقل كصومالي وحكا يقانا لوانا كسور نغضي جيسك افريكا ايام انت مرتينا بدلنا سيد علي هدي كسور وو ايرو تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان كدو هاي ورا الفيصل وان كاقم هاد علنا يا ادقي ايرو تي في dadalkiina iyo muhaajirtiga galinaysan in umada Soomaaliyeed isku xirtaan oo aad muhaa ka sheekaysan taariikhdooda iyo halgankooda iyo dhaqankooda iyo walaaltinimadooda taas oo keenaysa isdhexgal iyo isjaceyl iyo faham in la kala haysto bandho horal waagaag ee si aan waqtiga uga faa'iideysano waxaan u gudbi doonaa su'aashayda koowaad dad badan oo Soomaaliyeed ee beesha garre waa beel aan oo wadamo badan degan waxaan rabaa marka koowaad bal magaca garre asliyan halka uu ka soo jeedo macna ahaan waxa uu ka dhigan yahay iyo bal siyaabaha loo fasiro soo dhawow waa su'aal wanaagsan sidaad ogtahay horta magacyada Soomaalidu ama magac kasta dunida yaalo wuxuu kala baxaa laba qaybood mid dhaqan ah iyo mid diin ah magacan garre ama dadka qaarkood ba siyaabo kala duwan beesha dhexdeeda xataa lagu kala dhawaaqo sida garre karre garri iyo ingiriiska oo garre barku qorayo g u r r e oo qoray gurre aad moodo inkastoo gurre qabiil kale uu yahay haddana marka garre wuxuu ka yimi markiisii hore waxa geeriyooday aabihii isagoo yar marka sida caado ahayd walaalihii isku tageen waxay dhaheen dhowr toban sano camal jiray markaas waxay yiraahdeen walaalkeen xoolihiis weli innaga u sii haynayno marka waa in muxuu ahaa weli intuu ka qaangaarayo oo uu ka noqonayo nin kaamil ah xoolihiisa u haynayna isagoo kurayo yara soo hadlay markuu soo boodo wuxuu yiri war xoolahayga ima haynaysaane xeradeeda mooradeeda xagga lagu oodo xoolahaygana lagu shubana waxayga ilaashanaye markii ninkii la dhashay kubaxda ahaaba soo boodo wuxuu warkan gartiisa waa naqsaday oo garre uu gar naqsaday ninkan bas haloo daayo oo garre siduu horto magacii ku baxay garre qisadu saasay ahayd sida odayaasha ay nagu soo gaarsiiyeen laakiin magciisu caadi ah waxa weeye Yuusuf Gardheere Soomaale waxaana la dhashay dabarra Soomaala oo asna fikisa maqarra Soomaala ah maqarra Soomaala ah ayaa la dhashay marka horta magaca sidaas ku yimid markii la soo hayaamay oo haddii dad galbeed ba laga yimid meelayo far badan ba la soo degdegay qol walba iyo jil walba iyo dhan walba loo kala guurayba lahjaday mar walba isii bedelmayaan waxa imaanayo pronunciation cusub ama siiqo cusub loo dhawaaqo dadka qaar inta 900,000 Soomaalida waxay isticmaalaan magaca garre garraha qaarkoodna waxay isu yaqaanaan karre dhahan garri nool lahaa marka xagee laga yiraahdaa ee deegaanada waa sheegayna marka sida guud shanta Soomaalida garra lagu yaqaanaa karre waxaa dhaho garraha dhoobay ama shabeel la hoosa dego ayaa waxay isku yaqaanaa karre ee garab u yaqaanaan taa beddelkeeda waxay isu yaqaanaan magac la yiraahdo binu kaf waa naanaysta reerka lagu yaqaan ay isu yaqaanaan dhexdo binu kaf waxa laga wadaa maadaama xarafka gacda aynan karin garra aysan dhigi karin ay karre ee dhahaan iyo carabi ahaan marka loo qorayo karre loo qorayo sidaasi waxay u baxay magacii binu kaf naanaystaas garri haddaan isticmaalno waxaa loogu yaqaanaa dhankan ceel waa qayb ka mid ah gedo ilaa iyo NFB garri ayaa laga isticmaalaa iyo dhankan Soomaali galbeed qaybteeda muxuu ahaa Liibaan iyo Dawazon garri ayaa loogu yaqaanaa marka qoraalkuna dadka qaarkiis waxay qoraan sida dadkan NFB dego kale oo Ingiriisku isticmaalsaday garri sida hadda waxaana G U R iyo E Soomaalahan gaayo oo ila barra iyo gurre waxaan mudan in gurre qorayaan marka magac horta sidaas ku yimi nawaaxiga ama deegaanada sidaas ay loo kala adeegsadaa
لكن بيش هو بيل كهرلي هذا يوسف كردير السمارة ويه إن ضد بدن رنتي واحد شراء إن إجران قومية دا قارهان توف إن أي ميلا بدن أو مرتمع أفريكا سيدة سنترال أفريكا جاد نايجا إلا أي كامرون أي دقيني هنا ما أي بيا لامبا ووقتي فوق أي تغين وقتي يدا أي تغين هالكاسي وحلما لغوه لا ديا قياستي وحلما تسليدا إن هرتو باك فرح صلينا تريد بيالاها كرمكا تريدو وهرنا واحد بيامني سي وكو إلا واتن رير ومحو عوضة الشيء وضا قاصر ومحو دلايكو إلا واتن جيلب كفر عمو بحو دلايك ما انتي مركو حويان وقبائل لو جيلب كيبا وحو سيك البحيا إلا يصدميو إلا إلا واتميو سيك البحيا هدي أنا أصلا لابت سؤال شهاد وهرن إلا موريتانيا شهاد ميلاس الأنوال الجوغا سيابك الدور لو كانت تقيمي رهس لكن أضياش مركم ورئيستي بحقيقة شغل سديد بقول السنة إن لك راح يعمي تصارحان لبكون التوان كي وحن لك رني قلا أرمضوا أي سوء إريدي وصوت رحي شيء وأن واحد عن الكر مش هذا محا عروس حاجة ذا إلا يوم أختي بقرتي دي سوامي ذاك بقرتي سأد أكتها بقبائل بعض أيا لغة دي سوامي ها محاتر اللي قبل دلي الأرمي حوك الأرمي مركو حري أما أرمن نقطة أو سيديني سنو تقولي أكو تجنا هذا أما حالك الصومال الصومال هذا الشيء استنى قدرت ارتقى وكحمة هاي يقول يهن دي دي أصلا حقوق قبل ما يتحل قص تبغنا نكون أقويس أيام مش أصلا صوت رحيلة وحن كل كل ميمو يلا لما كنا تبغنكي مركم ورح يستوحي شيء سديد بقول السنة إن لك را مقنع أبتركوا أسكو سيدي ومسكون عينا لكن وحيسي شغل قرأك مده إني هيانتي لنك أسويت شاد حقاس محقها إلى يومنا هذا إذا كنت هاي أو مدحبين أبو أي كسو نقضين قرأك لنا أي أسي فرحة لنك أسيو جبوين أقول يهد باجونت إلا يمحقها حيبها مش أول دنبه اللام وميراس كل إيب جولان مركا إسكو صوبة دوبة تذكر محقها إن دخل القراءة يدفق الطبير لي أسكو جران أي سوجران داد داعي هو دين تفذيي الخاين مركا مربميل تتغان ديت أي حرب إلى حيان مركا سياسون وكوها يامجرين ويهي أن رنتيسان هروي أوع الربابي وحان إلي تاريخ بضان أيا جرتو وآن الدب خيبه عندما كاقال دونو سيدا جبكي جي دقراي وكلا حرير كي سيلع يمويا لكا دحيي سومالي تيرا وآدي سببا يقاببكي أي بيلاحاسي حرير كي لحيان يسيدا أي أما ملو جرين ديگاكا وحان أقود بيا ديگانا دا باشا أدو سو حورين أيو باشا انت بضان حدا صدح على وطن إثيوبيا وسوماليا كينيا ويدقينهن بالديجان هذا سي يمجعد الديجان هذا يدقينهن أنا جيت دوينها أنا لو ذاك أنا سأ أبتها هرت الوينها سوماليا أو سوماليا لحد لو يقان وخريطة واستعمار سمي لكن سوماليا وحدود لحد ذكر الله هاي المجرتة أنا سأ لو صب الله ما صلدنا تهرب سقف الدبا قرروا بدنا بإسكندك تمشي رفت الإسكندك هاي لكن استعمار كمركو كلاقي قيبي oo waxaan hadal leeyahay Ethiopia oo kala dhulka inaga haysto Soomaal galbeed garay wuxuu ka digaa laba gobol oo muhiim ah gobolka Liban iyo gobolka Daawa ayuu ka digaa een gobolka kale maxaa NFD-na wuxuu ka digaa Mandera County ama ismaamulka deegaanka Mandera oo asna taqriban 400 km square ama laba jibaaran oo kala u dhigma ama duuna ka badnayn dhanka koonfur galbeed een intaan koonfur galbeed ku gudbin gedo way degaan sida Doolo oo kale ان محاها المشر هذا ان عيل واقو كره لكن مركي هره سلطنت او دنبيسي waxay deganayd meshir hado luuq waxa degana sultan bulux sen ninka loor jir boqor meesha ka joogay garre iyo gabaween iyo gasaar gude iyo garmare intaas iyo garra kale oo garbaadi u yaqaan garmaro garre kale marka waxa tusaale ku ah midal ahaan hada soo qaadano dadka deegaanka hada dii la weydiyo doolo maxa ka walaax yahay ma yaqaanan laakiin waa lahjada garmaro ku hadlaan doosha waxa u yaqaanan doonta ay doosha dhahan doonta yartay lagu talaabo hada barwid aan soo maray arkayseen clipka ka sameeyay oo kale marka doonta soo xiray doosha ay jiray marka doolo waxa soo raac dooshan soo raac marka doolo saas ku baxday ceel waqna way joogan marka koonfur galbeedna way joogan oo deegan ayga u gaar ah ee deegan ee dadweynaha kala Soomaalida ee la degan yihiin ba way jirtaa sida shabeelaha hoose ila lix degmo ay xog u degan yihiin koonfur galbeed kala bay bakoolna way degan yihiin oo degmo ay cayiman oo ayga u gaar ah ee degmo ay dadka kale
la degan yihiin ba een sida kala dan dhahanana hadana dadka jiraa raxweyn oo Soomaalida raxweyn iyo marif la u yaqaanan laakiin magacooda asalka ah reewun la jiray dadkaasna reer oo sangarro ku jiray malahan hal reer mooyane 17 ka beelood ee marif la oo ka kooban yahay 17 hal reer marka laga reebo inta kala dhanka ra dhashay oo ku dhex dhaqmeen oo muxuu aha isdaleen oo maanta hadii inta garaha laga saaro waxaad arkaysaa in yar soo har karto marka dadku saas u degan yihiin gobolka Banaadir ay degan yihiin oo dhanka maxaa degmooyinka qaar ka degan xeebaha xagooda marka ay degan yihiin Baraawe degan magaca Baraawe sida la ii sheegay oday muxuu aha Saciisi ba muxuu Baraawe u bixiyay Baraawe la ii jiray sidaas ay ku baxdeen waa la ii sheegay taalada gudaha badda ku taalana in taariikhda magaca Beesha Garre uu ku qoran yahay waa la ii sheegay dad badan oo hadda tuni oo Beeshaas ku abtirsan badankood inay asal ahaan Beesha Garre ka soo jeedaan waa la og yahay marka reerku waa reer aad u fara badan oo marka sida saldanadii hore la burburiyey burburiyeen camal saldanadu mar burburto waxa weyn tafraaruq ku dhaca tashriid waa kala cararaya marka farxadkii ba meel kasta gaarayo marka sidaas ugu wacan oo maxaa Soomaali weyn oo dhan ku dhex jira konfurta khaasatan okay waxaan u imaneynaa dhinaca luqadaha iyo lahjadaha beesha beelaha Garre luqado badan ayay ku hadlaan sida Kiswahili afka Amhaariga afaan Oromo waxay ku hadlaan af Muhaatiri, af Maay, afka Goonida oo Mahaw. Maxaa u sabab ah luuqadahaasi iyo kala duwanaanshahaasi deegaan marka laga yimaado isticmaalkii dhulka oo kala jarjaray? Maxaa u sababaas leedahay? Ma wax gooni ah oo dadkaas lagu beegsanayay baa jira oo firxadkooda u sababa inay meel walba tagaan? Maxaa sababahaas leedahay inay intaas luuqadaas ku hadlaan? Su'aal wanaagsan. Lahjadaha suurtu xasabay maxaa horta dadka lahjadaha gaarka leh beesha Garre kaliya kamid ma ahan beesha Dabarra kamid ah oo isku lahjad dhow yihiin beesha Jiida kamid ah beesha Baraawaniya kamid ah tunida lafteeda lahjad gaar ay leedahay dad badanaa jiro lahjad leh marka lahjadaha Garre ku hadlaan waa Maxaatirigii oo dhalan rugmay inta badan ama Maay oo dhalan rugmay waaye marka waa un sidaas laakiin Mahaaw ama Dhoog waxaa loo yaqaanaa dhanka koonfurta ama maxaa Duy iyo meesha la yiraahdo Shabeelaha Hoose Maaygana waa inta bay iba kool degta iyo nawaaxiga ka dhow ilaa iyo dhowi xataa Maayga oo laga hadla qaybo ka mid ah maxaana dee waa Maxaatirigii ummadda Soomaaliyeed dhan baa uu ka wada dhexeeya waa national language-ki waa luuqadda qaranka maanjeta nimanka dhahayaan waa Maayad waxa afka Oromada ku sheegtay laakiin aan aqaano afkii hore ee ummadihii hore ku hadli jireen kushiitiga dhan baa sida lahaa hadda laakiin Oromo oo qaas noqdo yaratay oo sheegatay oo markaad aragto erayo badan oo Soomaaliyeed hadda waxa ku soo tixi kara 100 erayo express degdeg ugu shi kara oo Soomaali isticmaasho laakiin marka waa luuqadihii hore oo qadiimiga ka soo qabo Carabiga lagu hadlayo qoliyaha Chad oo kale Carabiga ku ahay oo qoliyaha Mauritania noo aaday iyo waxa Chadinta iyo waxa uu ah asal luuqada Carabiga u ahba English kii Swahili waa luuqad isticmaari ah oo Amhaariga kuwaas waxaan la midna umadaha kale Soomaaliyeed sida ubarteen ma ubaranay waa wadankii markaas lagu noolaa anba sababay marka sidaas marka laakiin muhiimadda waxa weyn garow isfahmayaan lahjad kasta ku kala hadlo 21 jirib ama 21 qabiil xagga waa laga yaqaanaa xagga waa laga yaqaanaa xagga waa laga yaqaanaa saddex meelood baa laga kasaayayo reer walba xagga uu jooga xagga uu jooga halka kalba badnaado zoonanka ama aagaga halka kalba badnaado deegaanada lagu kala badnaado laakiin waa la isla wada joogaayo walow qaarkood ay dhalan rugmeen oo magacyadii si kale loogu dhawaaqay oo kaleeto oo jirtaa haddii aad bal wax inooga soo qaado ereyadaasi aad tiri xilligii afka kooshiyiinta lagu hadlayay ayaa la adeegsan jiray waa runta waan kugu raacsanahay cilmiga cilmaafeedka marka dhinaciisa laga eego waxaa jira weedho badan oo af Soomaali ah oo maanta ay ku hadlaan qoomiyadaha sida hadda afaan Oromo ku hadlo kale sida Gujida iyo Gabraha iyo marka dhinaca la aado dadka arusida yiraahdo yani bal ereyada hadda aad adigu xasuusan tahay ama aad diiwaan gelisay ee dadka ay ku hadlaan oo af Soomaali marka ugu hore maxaa ka mid ahaa? Oo maxaa tahay ayaan bishii 7-aad baa waxa iga soo codsay qoraa Soomaaliyeed marka waxaan u gudbiyay 300 oo erey 100 baa codsay 300 oo erey waxa ka mid ah ergo waxa ka mid ah abaanduule hadda abaanduule meeshan la oran madaxda abaanduule dhahan abaanduule dhahan meeshan ergo aan ergo bay dhahan marka bal waxaaba ugu muhiimsan waa fiir ergeyga marka waa ergo waa sidii un waxaaba ugu muhiimsan waa kamid ahba markaan tusaalanka soo qaado
ويهي حبناها جركة كميدة إلو أف أف واي مطا مضح واي وان أختي يحب بدلي وان أختي مركز سوري وحقا مودفكيشن في معنا ويهي مركان وين ما نو لنا أفكا مايقا أفكا مايقا لفتي سوا أفقاد وقونا وباحد وين لنا السوغانتا يو قرالكا ومركا لغايقو أفكا مايقا إستاق لفتي سوا حالي دادا أريا آد وفق وفعوين وحلي كوشيين تلقوها اللي يأجري مركا أف مهاوغا إكتو إيا أفكا مايقا إيو وحيا بها سلادة هاي وي مدانتا هاي إنتي لا إدكسن لها عربي أم إنجليش محاكا ميدا سلادة أريا دا مهيم كوين لا إدكسن كريو وال إنتا تاسو قلين وحان كو حسي كرا أفر بغولي كنتان سانا مدادة لغا جوغو أيا وحا دينة إسلامك عقيدة دا إسانك إسلاة دا أركانت إسلامك إيو وحي مهيم كارون waxa ku dijiyay lahjada maayga nin garro oo darawa oo ku aasan baar dheer oo ila shacabdul isxaq liirado aan oo mu'tarif oo koonfur Soomaali laga yaqaan oo xidko kaga soo bilaa afmay hatta wuxuu sameeyay barnaamij la shaafinta oo galabki la qaado kitaabku uu qoray gacantayda ku hayay ana akhriyay wuxuu ugu talagalay ardada inay macartay marka carabigii marka hore alif fataha alif kasra dhijray sida Sheikh Yusuf Al-Kawneen oo u beddelay alif kurbi alif loosay ayagana sida soo kale oo may go loo beddelay alif kurbi alif loosay alif laagood okay baal kurbi mishra baal kurbi marka waxa uu yar farqi yar u dhaxay mooda laakiin culimadu maygan way dadaaleen culimadu maxatir way dadaaleen waxa u fudayn umada Soomaaliyeed diin ahaan in afkooda lahjadooda qaar ka kubartaan een maxaa su'aashad weydiisadaan soo laabto waxa muhiim ugu tahay afka maayiga oo muhiim ugu yahay waxyaaba muhiimka ugu yahay waa dhanka dhaqanka oo kale runtii dadka maayiga iyo maxaa ugu ku hadla dad dhaqankooda ku dhigan oo marka tatmiiga oo kale astaamihii laga helaayo haddii ahdaad tinti weyneed waqtigan kasta u baabay geeliyo sidii loo dhaqna aqal soomaaligii agabkii oo dhan la haystaa walo aan ka xumahay aan lagu xuseen badanaa lacagaha Soomaaliyeed ee meelaha qaranka iyo waxa roogeel iyo waxa laba laga soo qaatay aan si sax ah loo isticmaalo loo xuseen haddana dadka dhaqan ahaan marka la dhaho xagga suuliga uu ku dambeeyaa aaminsanahay maisleedahay afka mayga inkastoo maanta uusan ku jirin barnaamijkeena iyo af meehawga afka dabaraha tunnida jiidada baraawaha iyo laftooda in la hormariyo oo yaani curriculum-ka ama manhajka Soomaaliyeed lagu daro oo lahjadaha si la beexamiyo la adkeeyo in taasi mas'alada waay ma mid haboon wallahi way haboon tahay laakiin waxa Allah ilaahay ku darsado horta markaan Soomaalimada adkeeyno qaranimada adkeeyno amniga adkeeyno waxaaba ka sii muhiimsan priority kale oo mudnaan la siin lahaa ba jirto oo islaanimada la adkeeyo aqoonta la adkeeyo waxa kale oo sunan yar yar un waaya waxayna ku xiran tahay maamul goboleeda xataa ayaa sameysan karo waxaaba si yar oo kale wax weyn ma ahan weyn qurux badan leh laakiin hadda waxa jira qoraayaal ah oo u soo baxay oo horumarinaya oo sida hadda Dr. Adam Azhari oo kale waa qoraaya maxaa ku qoray oo maay ku qoray oo carabi ku qoray marka maxallil weyn ah oo taariikhi ah weyn ah ba jooga maayga waa la qoray dad baa qoray marka kulli mowduuca sabab kale ee kulli hadda si guud baan u hadlaynaa wayahay waye waxaan u imanayaa halgamadii ay beelaha gare hoggaanka u hayeen waxa jiray halgankii ballaarnaa ee loo bixiyay Soomaali Abo. Soomaali Abo sidoo ku bilowday dawladdi kacaanka qaabkii oo la falgashay maxay ahaayeen yaa abanduulayaalka ahaa soo dhawaa markale. Horta intan Soomaali Abo la gelin horteed bay Soomaalidu soo halgamaysay Soomaali Galbeed tan markii laga soo saaray saldanadoodii la burburiyay Harar la burburiyay wax dhal burburiyay oo soo kala yaacay garu waxa ahaayeen dadkii oo nimanka ormada gaalal riyaday gobigan Tana River ka tilaabi ilaa Mombasa ku shubay ahaayeen iyaga iyo biimaalka iyo marka adalku run yahay waxa dhacday marka in muddaba ay xaawilayeen sidii ay u dagaalami lahaayeen oo Minilik 1 iyo Minilik 2 ilaa xeel 3 waxa sadan Soomaaliya oo bujirinba ay soo dagaalamayeen ilaa taxana dheer weyn wax u soo dambeeyay oo gabaaba ugu dalbay u soo dambeeyay oo ilmihiisa ka sii dhaxlay reer gabaaba iyo culimadii ka barbar dagaalmaysay sida Sheikh Manoor oo kale Sidka oo kale marka garu wuxuu lahaa saddex qaybood ugu lahaa ama laba qaybood saddex qaybood ugu muhiimsan mid waa suldaanka guud oo sida boqor Xaaji Xasan Gabaaba oo kale qolana waa culimada sida Sheikh Manoor oo kale ama Sidka oo kale
qolana waa qolada dagaalyahanada oo xabada rida ama warmaha ku dagaalama sida dadka ugu dambeeyey oo kale oo xasan goor oo kale cabdulaahi gamaas oo kale allahu raxmado cali gabaaba oo kale raggaas iyo rag kale aan xusi karno ciidas ka badan oo waqtiyo kala duwan soo mareen marka qaabkaasay usoo dagaalameen muxuu ahaaye laakiin waxaa cajiiba markii gedo laga guurayey oo suldaan buulu xuseen uu ka raray reerka booranta lafteed markaa may fogeen doolo bay joogtayba waa la is arkahay marka tix yaruu ka tiriyey oo reeraha qaarkood way dhib badnaayen isaga reerkiisa kamid beesha qaar kamid ahaba dhib badnaayen marka in yaroo tix ka tiriyey marka wuxuu yidhi gedo geedweyn kamaan guureene waxaan kaaga guuray faraskii booran fidnada kadable farmuq barkaayo iyo falaartii yaabiye saddex kamid ah faraska booran marka laga saddexda kale waa saddex jilbo beesha qaar kamid ah marka midalba wuxuu ku sifeeyey midna inuu khasbadnaa wax soo tataabanayay ka kale inuu soo jaajuusayay ka kale inuu toogashada qaabilsanaa marka wuxuu yidhi intii reerka dhal walba in lahaa waan ka guuray marka saasaa dooy iyo xaggaa lagu sii aaday marka taariikh badan ayaa jirto halgankii weesha waxaa ku dhacay marka inay isu gurman weyso sababto dhinacana xabashidii iyo talyaaniga ku qabsaday dhinacaas kalena waxaa ku qabsatay kenyatigii iyo maxaa ingiriiska somalidiisa ku qabsatay dhankana talyaaniga iyo ingiriiska ku qabsatay marka waa la kala go-doomiyey beelaha loo tashaday layidhi beelahan quwadaha waaweyn leh in la qaybiy mooyaane lama xukumi karo beelaha la yidhi ayuu beesha gara kamid ahaa ay kamid ahayd marka qaybintaas ayaa naafaysay oo muxuu ah afar wadan saddex wadan ka dhigtay halgankoodii sidaasu macnihii iyo mustacmaladaadkii oo aasay in reeraha la dagaalamo sida beesha bimaal oo kale diri combo kale dhulbahantaha oo kale in taariikhooda la aaso intiiba yani guwaysla dararka ugu waaweyned beesha gaal jecel oo kale in taariikhooda la aaso isticmaalkan uu hoosta ka xariiq uu yiri xukumna halaga ilaaliyo taariikhdoodana ha la aaso deegaanadoodna la horumarinayna wa bilxaqiiqa maanta aan joogna waa lagu dhaqmaa qaacidada soomaalida may fahamsan laakiin reerahan waa la beegsada waa la bartilmaameysadaa ilaa yoomina haada isticmaalka lagu kasii aarsanaya waxaa kamid a dhanka koonfurta aan kaa dhexgalay dhankan muxuu ahaa gardhoweyda ama gar koonfurka waxaa kamid ahaa farole barole niman la yirahdo midna farole lijir midna barole marka labadooda waxay diideen in la isticmaarsado waa qabiilka keliya gumeysiha talyaani u khuduc diideen oo uu ku yiri yirahdeen yani kiligosbilis baana kiligosbilis yani keligooda nasab ahaa inta la adoonsada kamid ma nihin xataa xoolo inay geeyaan way diideen talyaaniga marku wuxuu ku qoray wuxuu yihi garre dowladda kamid ma ahan dhul malahan camal ay u xariiqay laakiin micnihi wuxuu ka wadaa yaan laga qayb gelinin dadkii lama rari karo hadee meelka lama geyn karo waxaa kaloo dhacday in dadkii dooy deganaa ay hayaay culimo direen ilaa marsabad ilaa noothor soothor ay u direen dad annagana kamid ahaay oo gaaloobay oo dhaqankii islaamka ka baxay dib loo soo celintii ayo dadku waxa lahaa culimo waaweyn bay lahaayeen kooda xumaadan way soo ceshan jireen kooda lagu soo duulana way difaacan jireen soomaalinimada saas u adkeyn jireen waa dad maxaahade diinta ku adadag mar dhexaas buga akhriyey 2004 nin corneil ah oo tigre inuu yahay umaleyna ayaa ka qoray wuxuu yiri waa gare waa qabiil asal raaca oo laakiin harmless wuxuu yiri oon ku dhibaateynin laakiin asal raaca diintooda iyo dhaqankooda ku dhegdhegan ee soomaalida ku dhegan soomaalinimada ku dhegan ee soomaalinimada ay ku adag tahay weyaan waayahay waxaan doonaya inaan dib ku xasuusiyo su-aashii aan ku weydiiyey jamhuuriyaddii soomaaliya abow inkastoo halganka saa hore u sheegay wax taariikh badan ay jirto soomaaliya abow iyo qaabkii dowladdii kacaanka iyo halgankaasi iyo raggii hogaaminayay bal wax annaga iyo daawadaad mar kale nala wadaag soo dhawaa waa su-aal aad wanaagsan oo muhiim u ah runtii odayaashii aan la kulmay waxay ii sheegeen marka hore in iyagu la tageen beelaha gare mareexaan dagoodiye ajuuraan xawaadle karanle dadka degan waaxigan ma aragtay zon nageyle ilaa iyo doolow nageyle ilaa mooyaale inta degtana waaxigaasoo dhan hadda mawada tirin kare ayaa siyaasiyiintoodii waaweyneed intay is urursadeen bay wax u tageen dowladda soomaaliyeed 2004 kabacdii waxbay sameeyeen soomaali galbeed wax lahaday sameysteen dhaqankii waqti dagaal u dhacay sifiican dagaalka mu hirgelin inqilaab baa dhacay 7 May-dii maxamed siyaad ula tageen maxamed siyaad fikirkii markuu ka dhegeystay u arkay
marka waxa kale u yimaadeen qoyaan kale oo markaas ayagana guday iyo qabidaari dhagax buur ka socday oo ayagana wax wateen liiraado OLF OLF ogaadeen ay wateen marka sidii ay sheegay maxamed saad wuxuu ku yiri ogaadeen iyo magac qabiila idinku ma xoreyn karnaa Soomaali kama iibin karaa magac kale la kaalaya nimankii hore geystay Soomaali galbeed na wuxuu yiri iga soo jawaab intaan idin kaga soo wareeyo ilxaqiiqa dadkii la fadhiyay maxamed siyaad oo dokumenti u geeyay aniga ay ka shikeey marka waxa yiri muddo kadib ogaadeenka u yiri wuxuu yiri ma yahay magacan ma gadmaye waxa qaadatan magac Soomaali galbeed idinka ilaa iyo ciisaha ilaa inta ugu dambeeyso dhankaas kale oo maxaa Jabuuti laga garay magacan ku dagaalama Soomaali galbeed qolii kale marka warkii soo maqlay hadduu yimaadeen Jaal Maxamed Siyaad maxaa dhacay aw magacyo ansixinta waxaan ka soo weynay magac baad in diyaar yuri raali ahaada magac idin ay wuxuu yiri waa Soomaali abbo maxuu sidoo kale nin khabiir ah oo caaqil ah oo Soomaali qaan ah buu ahaa waxaan u yiri buu yiri inaad Soomaali tihiin haddana afka abooda looga hadlo dhankaas arusida ba darisidin la ah in arusidu ku soo xiro sidaamada ba diyaar darisidin la in aan ku soo xiro si Soomaalinimada ugu gadaan xuduudana hawaasa u tagto marka jabhada sidaamada uu sameeyay arusidii iyo Soomaali arusina uu sameeyay Soomaalidi iyo gujidi iyo burjidi iyo maxay ahayd gabadha wax dhan isku wuxuu isku qabtay marka xiri Soomaali abbo marka dhankaas ayay saas macnihi waayir ku qancan magac saas lagu howlgalay dad badan marka xataa u dhawaaqay siyaabo ka qaldan abbo qaar baa jiraado laakiin Soomaali abbo xataa waxa loo sameeyay fanaaniin afka lahjadaas kushiida ka ku hees jirtay oo waxa ka mid ah shimaal ka mid ah dadka loo tobaray Aash Cabdoo ka mid ahayd dad badan oo Soomaali marka halkan nooca soo ka soo bilowday Cali Gabaaba iyo rag ciid iska badan oo maxaa dagoodi laho mareexaal laho Soomaali collective ah isku jira marka halkan kort magac isaas uu ku baxay ogaadeen inaan cusub hadda soo baxdan waa tu kale wayahay gabagabadii qaybahan dambaan insha Allah arrimahaas ka sii qaadan doona waxa jira xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya beelaha awrul degan iyo Gare Sayla ilaa iyo Mooyale isku xidna ilaa Addis Ababa iyo Adama xiriiradaasi ama arrimahaasi maxaad wax noogu sheegi kartaa maxay ku salaysnaayeen ma iska caabin cadow ma diin ma wada dhalasho maxay ku salaysnaayeen runtu waxa la kara inta way ka koobnayd waxaan ugu weynayd xagga acmaasha xajka because dadka xaggaas laga xajin jiray baa mandabka xagga laga bixi jiray mar aan Sayla tagay odayaashu waxay ii sheegeen ila Mooyale inay isku xirnaayeen dhanka Mooyale ay ka qaadan jireen fooxa iyo dahabka iyo muxuu ahaa haraga iyo fulmaroodiga iyo adduun tijaaro ku saabsan ganacsi ku saabsan ayay ka heli jireen xagga kan iyagana waxay u fududeyn jireen xajka iyo muxuu ahaa badeecadan kale carabaha laga keeno oo waxa dad isku xiran oo walaalo ahoo isla dhashay oo isbiirsan jiray oo iska warqabo haddii duulaan lagu soo qaadan isu hiilay ahaayeen ganacsigoodana isku xirnaa saas daraaddeed maanta arkaysaa ilaa meega iyo dille iyo maxayda agarmaaram iyo Mooyale aad arkaysaa dad hore oo qadiimi ah oo kasoo jeeda awdal iyo kasoo jeeda maxaa ahaa xataa hawdka kasoo jeeda waqooyi galbeed kasoo jeeda baa ku arkaysaa oo dukaaman hore kale magacyo hore laakiin lahjadii maxaa tirig iyo wixii iska ilaaway baalkan afkan had boorantu ku hadlaa marka dadku waxa dhexeey diin iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo maxaa ahaadeen isdifaacid siyaasad guud baa ka dhexeysay wayahay barnaamijkeenii maanta inta ayaan ku soo afmeereynaa aan ugu magac darnay qayb ka mid ah taariikhda beesha beelaha Gare marsiin uu nagu ahaa Sayid Cali Hadi oo khabiir ku ah arrimahaasi qaybaheena dambe insha Allah waxaan kaga hadli doonaa arrimo kale oo aad muhiim u ah oo ku saleysan beelaha Gare iyo xiriirka ay la lahaayeen guud ahaan qoomiyadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha geeska barnaamijkan mid la madan inta ku kulmeyna waan idin salaaminaa idinka iyo dhammaan inta ku jirta online-ka iyo inta soo gali doonto Sayid Cali waxaan ku leeyahay guuleysto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.